xaridin wada cod sirahan idin wada codkaa sirtaa oo idin wado oo idin dhegaysiinayo anigu ma soo duubin waa la ii soo diray laakiin dadkii soo duubaa la yaqaanaa dadkii soo diraa la yaqaanaa dadkii codkan iska lahaayaa la yaqaanaa waa dad waaweyn oo siyaasiyiina oo maaragtay dad qiyaamaya ayaan meeshan ku jira waa cod sira waxaan kaa codsanayaa beeshkan falow soo dhe codkaa markaad dhegaysatid anigu soo gudbiyaan ahaa shaqo kumali soo duubana ma dhihin waxa soo fakiyey oo sirtan soo qarxiyana ma aqaano laakiin waa la ii soo diray waa ku mahadsan yahay qofka ii soo diray codkan waa cod sira oo maaragtay ummadda soomaalida inay ogaato loo baahan yahay qabiilku yahana adinka halkan ka fahmi doona codkaa ina dhegaysta sheergareeya laygareeya bejka soo raaca codkaana dhegaysta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saacadu wasiir wax badan baa isoo wacday wasiir aniguna markii aan jaanis leeyahay aan kusoo wacana adaa mashquula marna anaa mashquula wa ogtahayo sheergareeyii iyo go-aankii ay weligoodii alood isku raacaan maxamuud saleeban ayaa noo soo dirteen cayaacayaarna ku socon mayso cayaacayaar waxay u baahan tahay farsamo waxay u baahan tahay talo badan waxay u baahan tahay siiqayn waxay u baahan tahay qorshe haddana waa noo dhowdhow yahay laba qodob baa ugu muhiimsanay shaqadii ugu ballamay oo aan noo soo dirteen labadaas qodob oo ah kan koobaadna reexaan nimanka la yidhaha horta in la wiiqo siyaasiyan ciidaniyan maaragtay horta in la wiiqo oo la gaarsiiyo heer ay rajo beeraan oo ay noqdaan ay gacalaystaan ay mataqaanaayay hoos yimaadaan maxamuud suleymaan oo aan u turayn in lagu qasbo meeshaan barbaganda heleenoo hawii oo dhan waxa ka dhaadhacsan daarood waxaa u run mareexaan rajadaasaa la rabaa iyo arrintaas in la tirtiro ayagana la rajo tiro oo si saxa loo rajo tiro midda labaad ismahaysiga abgaan la xoojiya oo la xoojiya laga arkaa dad macno leh laga arkaa dad ballan leh ku xisaabtama waa in la xoojiya tan saddexaad habargidir waa dad abgaal wax kale maaha waxaa ugu mitidaynahay waxaan doonaynaa in dad wax laga qaato dadka ugu sahlan weeye waa xasuusan tahay 180 intaasoo codba inta heleen ay farmaajo ugu shubeen kama foga marka inay nin maxamuud saleemaan ugu shubaan sidaasaan rabnaa inaan intaa qolyooyinkan kale jilcinayno ayaga inaan leeshiino waa ku qasbannahay marka isbahaysigaas waa in la xoojiyo habargidir waa in ayaga lasiiya dad badan laga arkaa hal qodob waa dad dhaqaalana haysta ee waxna fahmi kara marka wax kale ma samayn karno xilligan waxaan samayn karnaa midnimada inaan ka ilaalino waxaan ka ilaalinaynaa midnimada saddexda qodob baa ugu muhiimsanayd waad ogtahay ninkii soo qoray baa ahayd maaragtay oo talada xooggeeda wax ku lahaa waa kusii xasuusinayay inaynaan cayaar cayaar ku maqnayn inaan telefoonka cayaar cayaar kaaga qaban waayin inaysan mashquulku uusa cayaar cayaar ahayn uusan ahayn waasheergaray ay tahay shaqadii naloo soo diray dhammaystirkeeda waa nagu ogtaa inay daacadina ahay oo wixii lagu ballamo in laga lexlexdo ma jecli waana fiicannahay waxaan ku jirnaa arrimo xasaasiya arrimo xoog badan 180 hadda waa mareexaan qorshihiisii waa hirgalay wax rajo ah oo hadda xukunka uga jira lama arko waxa dhimani waa dhiibibtir waa rajatiris baa dhiman rajatiristana waxay u badan tahay waa ku dhex jirnaa 100% lagu guulaysteyna u badan tahay kuwaas weeye ahmiyadda koowaad ogaadeen inaan soo dhaweyno oo heerka hadda ay jooga aan kasii dhaweyno oo aan garabsano ilaa inta kuwaan maskiin laga dhigayo waa in kuwaas la garabsado been iyo runba loo sheego
ayagana xaajadood meel fiican bay maraysaa. Abagdiba waa u dib dhigannay oo waxa weeye hadda muwaafaqo saasi kama dhexayso, qolo qolo u gudubta 20 xildhibaan bay leeyihiin, 20-kaas xildhibaan labadooda socota kuma jirto. Marka ayagaaba iskoodba meesha aan u rumnay, ayagaaba iskood u tegay, waxaani moogtahay. Marka ilaahay toofiq lahana waafajiyo dadka buldan ka shaqeeya. Ninka aan ugu jeclahay waa Xasan Shire, Xasan Shire Abgaal, qof aan ogtahay inta soo dhaqaalaysay, inta aad soo dhawaada. Marka horta codkan waa la soo qarxiyey, waa meel gruuba lagu wada hadlayey oo rag ku wada hadlayeen majeerteena. Adeer uu ninkii mucaarada iyo ninkii muxaafida oo majeerteena go'aanay leeyihiin, waan ugu hambalyeynayaa majeerteen go'aankooda. Anigu labada eray aan caawa ka soo qaadanayaa waxay tahay saddex eray weyn. Waxay dhaheen mareexaan siyaasad ahaan aan ka tirtirno oo qalbiga ka dilno, oo hooyo wuxuu aaminsan yahay mareexaan inuu ugu fiican yahay aan baab ina mareexaan waa qodob go'aankooda. Qodobka labaad waxay dhaheen Abgaal Cismaan, hala weynayo ii sheeg maaragtay annaka iyo Abgaal isku xirkanaga, sababtoo ah wax laga qaato Abgaal Cismaan ugu sahlanay kuleeyihiin, waana sii aaminsan yihiin daayo. Waxay ku leeyihiin Habargidir, barteedaan u daynaynaa sababtoo ah xildhibaanadii ay lahaayeen oo ayagu ay lahaayeen shanta Habargidir, nin nin la socda maleho, waaba eber ayakaa kala dilanba, waa niman kala dilan. Horta majeerteen taasaa u markaati furayaa caawa, majeerteen caawa waxaa u markaati furayaa xildhibaanada Habargidir inaysan isla socon, heshiis ahayn niman wax isla wata ahayn, nin walba oo bartiisa u orday. Aan taas caawa majeerteen war ka shaqaysta, wariyaa ka shaqaysta majeerteen, waana idin diree ka shaqaysta. Waxay dhaheen qabiilada ay sheegeen ogaadeen waa garab saraynaa, dhaheen garab aan uga baahan, ogaadeen garab aan uga baahan, war barnaamijkan hala sheer gareeyo meel walba hala geliyo, waa cod qarsa la yiraa kan, waa soo dhiftay waxyaalaha firiya ogaadeen aan soo dhaweysano. Ra-iisul wasaarahoodiina waa diidana marxuumkan leeyahay, marxuumka waa dhinta isagoo nool, aan leenahay aan soo dhaweyno wax aan weligay maqlay oo arkay ma ahan. Bahashaan way waaran tahay, nimankan bahasha siyaasaddu waa ka gadoontay, baabuuray la gadiyeen, eber waaye, ayakaa cirbaha ku socda, ayakaa cirbaha ku socda. Meeshii garway ahayd waa 12 sane xabadda ayse ka dhicin, maasiecha hoos laga soo diraya, xilguntadu kama hadli karta, maxamarba iyo way ku dhalay naalaabaa ku yaal meeshu maxamarba, war intee xamar kaa dhegaysanaya adiga adoo ka hadlay. Hawiya waa rugmaday, waa la gadiyey, guryaha ku dumay, qawaarijtii laysay, annagaa ka dambeyna waa baabi'inay, loo tacsiyeyn maayo. Intaasoo codaan dhegaysan jira aniga, manaa ku dhihi jiraa ka hadli, naar naar lagu gelaya maalintaada, naar naar lagu gelaya maalintaada, adkaysa adiguna maalintaada, nin walbo maalinta soo adkaysanaya, adkayso maalintaada. Anaku ooyeyno wabaa dhahayna maan kuu nimid, wabaada iga yara wareer, anigu waxbadda kuguma ridin. Ama ay leedahay Xasan Sheekha ciidan ii soo diray darab iyo gorgor iyo duufaan iyo haramacda ay dilaysa, ama ay leedahay iyo nisa, hal qof kuma dilayo, kumana soo gudbin. Adaa qoryahaas ku watay anaku qorya layskuma kaana dhiibo, kabtan ayuubaan ka hayaa hadda kahor, qorya layskuma kaana dhiibo, laakiin hawiya haddaad doontid isagaa isku laynaysa, isagaa isku laynaysa oo qoryaha isugu dhiibaysa. Aniga maa qoryaha isugu kaa dhiibo haddeertaan, maanaa qoryaha isugu kaa dhiibi, kuguma quslaayo. Dadka shacabkaana ficila nagama dhexayso Puntland, ilaahayna ha nabadgeliyaha siiyo, ilaahay nabadooda ha u soo celiyo, ilaahay nimanka kursiga jeclaystay oo xabadda ka dhex ridayana ka dhex saaraan leeyahay, sababtoo ah waxdana uma hayaan. Puntland 24 sano xabad kuma dhicin, dadkuna xabad maysan maqal, wax yar markay laga reebo. Laakiin tanoo kale kamaysan dhicin in qabiil dhan lagu duulo oo la yiraahdo Ciise Riyooli oo kabaha lagula tunto oo magaaladii dhammaad la gubo, maysan dhicin weli, laakiin way dhacda. Barnaamijka lay garee, sheer garee, meel walbaba geli. Ha laga dareemaan ku yiri meesha laga fiirsanayo YouTube-ka iyo page-ka iyo page-kan cusub soo raac, like iyo follow, waa kaaga soo geli karaa page-ka weyn, dad ka badan intaana way fiirsan karaa.